boqorkii waa u dhintay boqorkii waa u dhintay hal mar ku qeyliyeen waxayna sidaas oo kale ay raacsiyeen boqorka waxa dishay boqorada soo dhawaada asxaabey waa taxana kale oo maanta inoo bilaabo doona koorsa intaana bilaabin fadlan muuqaalkan like saar channel-kana subscribe dhaho let's go bilowga sheekadeena xafad lagu magacaabo mavu waxaan ku noolay nin boqora ninkaas boqorkayna nin wuxuu ahaa xikmad badan wuxuuna dhalay laba wiil labadiisa wiilna waa ay qadri jireen aabahood way xushmay jireen sida ay sameysay boqorada oo kale boqorka markii uu weynaadana go'aan waxa uu ku gaaray inuu ogaado qofka dhaxli doona boqortooynimadiisa iyo qofka uu ku wareeji lahaa sababtoo ah labada wiil isaga oo dhalay hal mar ayay dhasheen waana mataano wayna ku adag tahay inuu midkood uu siiyo kadibna boqorka uu ku fikiray go'aanna waxa uu ku gaaday inuu ogaado qofka isaga boqortooyadiisa dhaxli doona intuusan isaga dhiman laakiin habeen habeenada kamid ah mid ka mid a wiilashiisa ayaa si lama filaana wuxuu u soo aaday qolkii uu aabihiisa ku jiray hore ayuuna midi u soo qaatay wuxuuna doonayay inuu aabihiisa uu ka takhaluso geesaha markuu iskagana qolka ayuu tartiib u soo galay caloosha ayuuna aabihiisa mididii uu ka geliyey kadibna waxa uu bilaabay inuu aabihiis indhaha kala qaado wuxuuna yidhi wiilkaygiiyow maxaa sidaan u samaynaysaa wiilka ayaana ku jawaabay aabbo waxaan u baahanahay boqortooyada aabihii oo sii dhimanaya ayaana waxa uu yidhi wiilkaygiiyow hadday muhiimadaadu ay tahay boqortooyada allaha ku siiyo laakiin haddaysan ahayn naxariis alla kuma siiyo kadibna boqorkii waa uu dhintay markuu boqorkii dhintayna wiilkii wuxuu ka fikiray wixii uu samayn lahay mididii uu gacanta ku hayay ayuuna soo qubtay waxa uuna bilaabay hooyadiis oo dhinaca kala jiftay inuu gacanta u geliyo si tartiib ayuuna mididii ugu soo wareejiyey weliba isagoo aan la dareemaynin kadibna si tartiib ayuu qolkii uga baxay hooyadiisna waa iska hordaysay mana dareensanayn waxa meesha ka socda isla markiina qolkii ayuu firdi ka yidhi wuxuuna dib ugu soo laabtay qolkiisa oo wuu iska seexday subaxeegay markii la gaadhana sida caadada waardiyaashu waxa ay sameeyaan kana shaqeeya boqortooyada in ugu horreyn boqorka ay hurdada ay ka soo toosiyaan sida caadigaana markii qolka boqorka ay soo galeen waxay arkeen boqorkii oo hal mar dhintay mididiina waxa ay ku arkeen iyada u saaran tahay boqorada kadibna hal mar ayay qaylo ku dhufteen waxa ayna dhaheen alla boqorkii wuu dhintay boqorkii wuu dhintay waxaana dishay boqorada hal mar ayayna ku wada qayliyeen isla markiina qof walba boqortooyada ku sugnaa ayaa u soo baxay qolkii uu ku jiray boqorka si ay bal u fiiriyaan una ogaadaan wax meesha ka dhacay labadi wiil oo isaga dhalana waa ay yimaadeen sidaasoo kale hooyadii ayaa soo kacday waayna ooyse waxayna tiri aniga ma aanan dilin mana sheegi kara sidaay mididaani gacmahayga ay u soo gashay laakiin wiilkii weynaa kaasoo lagu magacaabaya john ayaa yidhi jooji beenta sheegaysid caddayntuna waa iska cadday aabbahayna adiga ayaa dilay kadibna hooyadii ayaa hadashay waxay tiri wiilkaygiiyow aamin waxaan dhaqan xumada ma samayn kara weligayna qofba aana dilin aabbahaana dhibkaas uma aana gaysan laakiin wiilka yaraay kaasoo lagu magacaabaya zaag ayaa yidhi hooyo xaqiiqda noo sheeg waxaan ma adiga ayaa gaystay kadibna hooyadii oo iska calool humaysa ayaa tiri wiilkaygiiyow indhahayga soo firi muu egahay qof wax dili karaa muu egahay sidaasoo kale qof dili kara quraanjo kadibna zaag ayaa yidhi qof walba fadlan waxaa ini sheegayaa hooyaday wax dembi ma leh lugna kuma laha meeshaan wixii meesha ka dhacay kadibna wiilkii weynaay kaasoo joonahay ayaa hadla waxa uuna yidhi sidee ku dhihi kartaa hooyada waa dembila'aan haddii dembila'aan ay tahay yaa midada gacmaheeda geliyey ayuu sidaas ayuuna yidhi john kadibna dadkii galoo meesha joogayay hal mar qayliyay waxayna dhaheen cadaalad cadaalad baynu rabnaa cadaalad kadibna dadkii waaweynaay odayaasha ahay xaafadda ayaa ka soo dhex gala hadalkii waxayna dhaheen qof walba hadalka ha joojiyo waxayna dhaheen sidaan ognahay tarandishinkii weliba dhaqanka halkani ka jira waxa uu yahay haddii boqorka la dilo qofkaas la dilo waa in nolosha lagu aasaa ama in nolosha lagu gubaa dadka oo idilna waa isku raaceen aad bayna ugu farxeen in arrinkaasi la sameeyo kadibna odayaashii fadhigooda markii uu soo gabagabo waxaa loo wacay shiiqa waxaana amar lagu bixiyey isla maxkamadda inay halkan ay ka dhacdo amarka dhan lasoo gabagabeeyo boqoradii oo qol ku jirtay ayaana waxaa laga soo saaray qolkeeda waana laga soo jiiday iyada oo lool dhaqmaya si xushmadarra ah kadibna waxaa la keenay meeshii ay ka socotay maxkamadda kadibna waxaa hadlay odaygii xaafadda waxa uuna yidhi sidaan ognahay meeshaan waxaa ka jira dhaqan mana rabno inaan dhaqankeen aan jebinno oo annaga oo ku soconna ayaan rabnaa wax walba inaan samayno caddeemo iyo wax walbana hadda waa iska cadyihiin waxaan amar ku bixinaynaa boqoradda in nolosha lagu aaso weliba iyadoo nool laakiin wiilkeeda yarka ee zaag ayaa wuxuu la hadlayayaashii wuxuuna yidhi hooyaday wax dembi ma leh kadibna waxaa la yidhi waxaas iska daa caddeem walbana gacanta ayay ku jiraan kamana horjeesan karno waxa meesha ka socda laakiin wuxuu yidhi xitaa baaritaan ha la sameeyo waana laga diiday kadibna shiiqi ayaa istaaga waxa uuna yidhi maadaama caddeyn iyo wax walba meeshaan ay yaalliin waxaan amar ku bixinaynaa boqoradda in nolosha lagu aaso mid ka mid odayaashii ayaana yidhi
marka hore boqorka ayaan soo aasayna kadibna boqorada ayaan ku xijineyna siyaaso kala wiilki John ayaa soo booda wuxuuna yiri hooyaday dambiga ay gashay waa in laga tiraa sida darteena waa in nolosha lagu aasaa siyaaso kala odayaashi ayaa waxa ay dhayn markii boqorkan soo aasna ayaan ayadana nolosha aan ku aasi doona laakiin waxaan la yiri inta boqorka la aasayo waxaan u baahanahay in ayada xabsi la geliyo oo halkaas ay ku jirto inta boqorka laga soo duugayo waxaan la yiri ha loo qaado qolkeeda halkaasna ha la geeyo amarna waxaa lagu bixiyay inaan la siin wax cunto ah odayaashi ayaana sidaas yiri boqoradii ayaana hashay waxayna tiri fadlan waan ina baryaa in naxariista anigana wax dembiga kuma lihi boqorka dhimashadiisa oo lug kuma lihi mana sheegi kara siday gaamicayga ay u soo galeen kadibna qof ka mida waardiyaasha ayaa yidhi aamus hadal dambe hadduu kaa soo baxana waa adiga qolkii ayayna ku xidheen waxayna dhaheen inta uu ka dhammaanaya boqorka duugitaankiisa halkaas ayaa ku jiraysaa zaag ayaana wuxuu yidhi waa ina baryaa hooyaday ha ula dhaqmina sidii addoommado kale maxaa yeelay hooyaday weli waa boqorad marka waa inaa ku xushumaysa boqornimadeeda waa ina barya ilin ayaana ka daadanaysa wuxuuna yidhi qolkaas yarka ee xabsiga ha u qaadanina islamarkiina John ayaa hadalka daf waxa uuna yidhi maxaa tidhi waad og tahay hooyadeen waxa ay samaysay iyo weliba dhaqan xumada sida aabbaheena u dishay waana in amar lagu bixiyaa islamarkiina kooxdii waardiinaysa ayaa qolkii waxa ay ku tuureen hooyadiis wuxuuna yidhi waxaa loo dhaqmayaa sida addoommada sababtoo dhaqanka ay samaysay hooyadiina waxa ay darantay murugo said oo iska murugootay wiilkeeda zaagna isagana waa ula murugooday ilinta ayaana ka daadatay mana uusan ka filaynin mustaqbalka in sidaan oo kale hooyadiis ay ku dhici doonto oo xabsigaasi la geli doono weliba isagoo nool kadibna boqorkii ayaa la soo duugay qabriga markii la soo dhigana boqortooyo ayaa dib loogu soo laabtay hooyadii weli waxa ay ku jirtaa xabsiga waxayna dareemaysaa baahi fara badan weliba maalmo badan ayay ku jirtay meesha wax cunto aan laguma siin laakiin habeen habeenada ka mida wiilkeeda ayaa si tartiiba u soo baxay wuxuuna soo qaaday xoogaa cuntaa xilliguna wuxuu ahaa xilli mugdiya tartiib ayuu u soo dhuntay hooyadiis ayuuna wuxuu u keenay xoogaa cuntaa wuxuuna ku yiri hooyo waa ku baryaya cuntada cun weliba ku dhaqso sababtoo ma rabo in la arko kadibna hooyadii ayaa hadashay waxa ayna tidhi wiilkaygiiyow maxaa naftaada halis aad u soo gelinaysaa wuxuuna yidhi hooyo adiga ayaa wax walba iga daan kumana daawo karay baahi adigoo halkani ku jirta weliba maalmo saa'ida halka dadku ay cuntada iska daadinayaan wuxuuna yidhi hooyo macan waan ku baryayaa cuntadaani ku dhufo oo boobsi waxayna tiri wiilkaygiiyow okay okay cuntadii ayayna bilowday inay cunto sahanka ayayna dib ugu soo celisay zaagna si dhaqsila ayuu u soo laabtay subaxeegii markii la gaarana odayaashii ayaa waxay isugu yeedheen dadkii oo idil waardiyaashiina amar waxay ku siiyeen in boqorada meesha laga soo saaro si xukunkeeda loogu fuliyo kadibna way aqbaleen dadkii oo idilna way isku soo baxeen si boqoradan xukunkeeda loogu fuliyo sidaasoo kale waxaa soo raacay labadii weelayadda ay dhashay odayaashii ayaana dhaheen qabriga ha la qodo markii loo qodana amar waxaa lagu bixiyey boqorada in qabriga la dhex dhigo wiilkeeda yarka ee zaagna waa uu daawanayay wuxuuna yidhi waa ina barya odayaalo hooyaday u naxariista wax dembina ma leh laakiin hadalkeeda qof dhegaysatay ma leh loomana naxariisa islamarkiina qabrigii ayaa lagu riyahay weliba iyadoo nool aad bayna u ooyeynaysay hooyadan waxay ahayd qof kastoo duq ah meeshii ayaana xoog loogu riixay ilaa iyada dhan ay ka daboolantay kadibna dadkii oo idil waa ay farxeen qof walbana wuxuu dib ugu soo laabtay boqortooyadii kadibna odayaashii waxay ka fekereen qofkaay xil ku wareeji lahaayeen laakiin zaag aad buu uga murugaysanaa waxa hooyadiisa ku dhacay qolka ayuuna hoos isaga soo xidhay wuxuuna bilaabay xitaa maalinkaasi habeenkaas inuusan cunto afkiisa saarin subax heegayna dhammaan odayaashii ayaa isku soo baxeen waxayna bilaabeen inay ka doodaan yaa noqon doona boqorka hadda cusub lana wareegi doona boqortooyadan kadibna odaygii oo ugu weynaa meesha kaasoo lagu magacaabayay oday Brian ayaa bilaabay inuu hadlo waxa uuna yidhi ugu horeyn waxaan kaga tacsiyeynayaa dhibaatadii ku timid boqorkeenna tan labaad shaqada nagula baahanyahay waxay tahay hadda inaan raadinno qofkii la wareegi lahaa boqortooyadan maadaama hadda waddanka ay ka jirta boqor la'aan kadibna mid ka mid odayaashii ayaa yidhi hadda maxaan samaynayaana boqor ku wareejinaa maadaama boqorku laba wiil oo dhala hal marna ay wada dhasheen oda Brian ayaana wuxuu yidhi arrinkaas waxaan u daynaynaa shiiqa si uu isaga u soo doorto kadibna arrinkaas waxaa loo sii gudbi doonaa shacabka shacabkana waxaa rajaynaya inay ku raaci doonaan oda Brian ayaana sidaas yidhi kadibna odayaashii waxay dhaheen waa arrin wanaagsan haddayba saas tahab waa inaan beri isugu soo laabanaa si uu shiiqa u doorto boqorka la doonayo in magaalada uu la wareego boqortooyadan uu maamulo kadibna waxay dhaheen waa arrin wanaagsan oda Brianna shirka uu soo xiray kadibna xaafadiisa ayuu soo aaday laakiinse intii waddada uu soo socday iyo waddada wuxuu ku arkay John oo sugaya wuxuuna yidhi aad baan ugu xumahay inta yartaa aan kaa soo daahay Johnna wuxuu yidhi dhib ma leh iga waran arrinkeenna qorsheheen inuu sida ku socdaa kadibna oda Brian wuxuu yidhi wax walba si wanaagsan ayay u socdaan haddana odayaashu waa ku qanciyay inay adiga ay ku doortaan halka keliya haddana oo dhiman oo u baahannaha inaan
burburinno waxay tahay shaqo inaan u tagno kadibna kastiis aan siino oo asaga dhan laaluush aan siino halkaasna adiga uu bari kugu doorto joonna wuxuu yiri waa arin wanaagsan labadoodina waa ay soo bixeen oo waxay su'aadeen dhankaas sheekha intii wadada ay soo socdeen ayaa odo Brian wuxuu la hadlay John wuxuu yiri Johnow hadii boqorada la wareegtid waaba la wareegto waa u jeedaahe waxaan ka rabaa inaad ii sameeyid balanqaadkaaga ay tiri wax walba ayaan ku siinayaa kadibna John wuxuu yiri ha ka cabsantaas xitaa waxaan ka dhiganayaa gacan yarahayga ugu horeeya markii aad lay doorto kadibna labadooda waxay su'aadeen ninka sheekha ahay wuxuuna yiri qorshahaadana ka walwalin isla markiina sheekhi waxa u soo galay odagii weynay wuxuuna ku yiri waxaan kaaga baahnahay yar oo ku saabsan boqorka qofka bari noqonaya odayaashiina waan soo wada hadalnay kadibna meesha waxa soo gala John wuxuuna yiri shiiqow hadii bari aad iga dhigtid ninka boqorkan maamuli doona kuna guuleysan doona boqortooyas inaan kistaada ku siinayo laba riyaayoon hore ugu soo kaxeeyay boosna waa uu ballan qaaday shiiqiina wuxuu yiri arrinkaasi ka walwalin aniga ayaa ku sameynaya sidaas oo kale shacabkan aniga ayaa bari la hadlaya una sheegaya inay adiga ay ku toortaan boqorka cusub ee la wareegi doona boqortooyadani kadibna waa uu ku farxay Johnna wuxuu yiri haad baan kaaga mahadcelinayaa John iyo Brianna way soo raaceen waxa uuna ku yiri Brian wiilkayga ka walwalin bari waxaad noqodontaa boqorka boqortooyada halkaasna adiga ayaa mamulanaysid boqorka cusub ee xaafadan maamuli doonna adiga ayaa noqodontaa haddana waxaan ku leeyahay ha ka cabsan wax walba magaaladan iska siyaad anagana bari ayaan wada kulmaynaa arrinkaygana maskaxda ku hay oo ah hilmaamin subaxigii markii la gaarana dadka idil waxay soo buuxiyeen qasriga boqortooyada si ay ogaadaan qofka cusub ee loo dooranayo boqortooyadani shiiqina waa uu soo galay kursiga ayuuna ku fadhiistay kadibna wuxuu amar ku bixiyey labada wiil ee u dhortamaysa boqortooyada inay halkaas istaagaan waa John iyo Sage way asxaabay sheekadu waa macanta oo u jeeda fadlan muuqaalka like hadana subscribe dhowaan oo qaybta labaad goodbye.